نادiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku dhawaaqday war aad u xanuun badan kadib markii ay dhaawacmeen ugu yaraan saddex laacib kuwaas oo muddo garoomada ka maqnaan doona waxaana yaab leh in saacado yar gudahood kulanka ay wajahayaan nadiga Eindhoven la shaaciyay ugu yaraan saddex xidig inay ka dhaawacmeen safkeeda bogga rasmiga ee nadiga ayaa lagu shaaciyay inuu sidoo kale dhaawacmay Luis Suarez oo isagu maqnaan doona ku dhawaad laba isbuuc kadib markii uu haleelay dhaawac dhanka jilibka weeraryahankan ayaa sidoo kale waxa uusan ahayn kaliya ee ka dhaawacmay nadiga laakiin waxa hore u qaba Seleseno isagu gool haya ayaa sidoo kale isaguna dhaawacmay waxa sidoo kale hore u jiray inay dhaawacmeen xidiga kale Arthur ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ah xidigaha dhaawaca Barcelona ayaa shalay tu waxay saacisay in Sergio Roberto iyo Oliva Rafinha ay garoomada ka maqnaan doonaan muddo dheer gaar ahaan Rafinha oo muddo 6 bilood garoomada ka maqnaan doona laakiin Roberto ayaa la sheegay in ku dhawaad 3 isbuuc garoomada uu ka maqnaan doono Rafinha waxa dhaawaciisu yahay mid aan sahlanayn sidoo kale waxa ugu darsoomay naadigan xidiga aanka ee Suarez kaasoo la sheegay ugu yaraan saddex isbuuc ama laba isbuucno garoomada ka maqnaan doono kadib markii dhaawac dhanka jilibka uu soo gaaray xidigan ayaa goolaliyaha koowaad ee kooxda waxaana uu qaaday mas-uuliyadda isla markaana dusha uu ritay intii uu maqnaa Lionel Messi kaasoo la xasuusto in hat-trick ugu shubay kulankii El Clasico iyo kulamo kalena badbaadiyay kooxda kubadda cagta ee Catalanka.